madaxweynaha Mareykanka oo ah ruuxa loogu ilaalinta badan yahay dunida marka loo eego hoggaamiyasha kale ee caalamka kaasoo markasta ay daba socdaan ciidamo tababaran xoogan haysta oo lagu sifeeyo in askarigi kastaaba iska caabin karo tira ciidamo ah waana kuwa markasta heegan buuxa ku jira xitaa waxa arkaysa xilliyada uu jimicsiga orodka ku jiro in ciidamadu ay hareer socdaan madaxweynaha balse markay noqoto safarka dhanka dhulka waxaa aad loo xoojiyaa ilaalada gaadiidka ilaalada ee xagacmeedku wuxuu ka qayb yahay badqabka madaxweynaha waxaana baabuurkiisa lagu magacaabo The Beast sida khaaska ah loo farsameeyay hareer socda ilaa 100 baabuur oo ilaala ah iyo dad kor u dhaafaya 100 qof dhanka kale madaxweynuhu si fudud kuma raaci karo baabuur caadi ah hadii uu baahdo dukaan ama goob kale waxaa jira hab maamusiye nabad sugid ah ama amaan ah oo ballaaran oo loo sugo amnigiisa baabuurka madaxweynaha waa midka ugu nabdoon oo qof madax ahi ku safri karo balse waxay mararka qaarkood noqon karaan kuwa ugu khatarta badan ee qof ugu safro gudaha Mareykanka asal ahaan gaadiidka madaxtooyadu waa raxan gaadiid ah oo aad u gaashaaman oo isku xidhan una guurguura sida aqalka cad ee Mareykanka si madaxweynaha iyo cid kasta oo la socota looga ilaaliyo xaalad kasta oo ku dhici karta tusaale ahaan waxaad arki kartaa baabuurka horgalka ah ee jidadka oo isagu markasta hor socda baabuurta madaxweynaha wuxuuna ka horeeyaa daqiiqado si uu u indhaindheeyo jidka isagoo adeegsanaya qalab miino baaris ah wuxuu kale oo baabuurta uu hago siiyaa adeeg sirdoon oo buuxa oo qaab tiknoolajiyad ah isugu xidhan waxaa kale oo jira baabuur kale oo lagu magacaabo pilot car oo isagu ku jira baabuurta ugu horeysa waxa uuna hor kacaa kolonyada baabuurta madaxweynaha isagoo u jirsanaya masaafo aad u dhow inta aan la gaarin mootooyinka oo iyagu ay saaran yihiin ciidan booliis ah si ay u hakiyaan isgoysyada muhiimka ah iyo jidadka waaweyn ee soo galaya waddada sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka mootooyinka iyo baabuurtan roondada ah ayaa inta badan ka hormara dhammaan kolonyada baabuurta ee madaxtooyada si ay u hubiyaan xaaladda waddada uu madaxweynuhu marayo si aan wax xakad ah uusan uga dhicin halkaasi kuwani badanaaba waa tiro kolonyo ah oo isugu jira ciidan booliis ah oo saaran mootooyin iyo baabuur roondo ah oo ay qayb ka yihiin baabuurta madaxtooyada waxaa kale oo isna jira baabuur kale oo horgal ah islamarkaana loo yaqaan lead car oo isagu ah maskaxda dhan ee safarka dhulka ee madaxweynaha waxaa ayna la yaab leh markaad eegto baabuurta horgalka ah iyo baabuurta kale ee pilot car-ka in la moodo inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee horkaca kolonyada baabuurta ee madaxtooyada balse baabuurka lead ayaa ah maskaxda dhan ee hawshan wada taas macnaheedu waa in baabuurka horgalka ah iyo baabuurka pilot car-ku ay hayaan oo kaliya hawlaha sahan iyo indhaindhaynta halka baabuurkan se la oran karo waa hagaha ugu weyn ee go'aamiya guud ahaan safarka madaxweynaha wuxuuna u sameysan yahay sidii gaashaan oo kale oo ka hortaga wax kasta oo ku soo fool leh baabuurka madaxweynaha baabuurka madaxweynaha ee limousine-ka ah wuxuu dhexda kaga jiraa kolonyada baabuurta waana gaari gaashaaman oo gabaad ah gaariga limousine-ka ee loo yaqaano Cadillac One ee ku caan baxay magaca The Beast ayaa ka mid ah baabuurtii ugu dambeysay ee ku soo biirtay taariikhda gawaarida limousine-ka ah ee madaxtooyada Mareykanka waxaana gaarigan lagu rakibay awood badan oo gaar ah iyo waliba tallaabooyin ka hortag ah oo mid kasta ujeedadiisu tahay in lagu ilaaliyo madaxweynaha una ogolaanaysa inuu si degdeg ah uga baxsado khatarta haddii uu dhaco weerar fool-ka-fool ah ama mid dadban oo gaadmo ah awoodaha difaaca ee ku dheer gaarigan The Beast waxaa ka mid ah inuu ku hubaysan yahay hubka balistiga ah nidaamka aragga ee habeenkii iyo waliba qolka filan oo ay u dhan yihiin qalabkiisa hawo oo u qaabaysan inay ka celiso madaxweynaha weerarada halista ah ee nukliyeerka waxaa kaloo xitaa gaarigan la socda ilaalo la dhiig ah ama talaagad yar oo ay ku jirto nooca dhiig ee madaxweynaha waxaas oo dhan waxaa u sii dheer hababka ugu casrisan ee adeega isgaarsiineed oo ay ku jiraan internetka iyo waliba khad telefoon oo sugan waxaana xusid mudan in magaca baabuur kasta oo madaxweynaha Mareykanku saaran yahay loogu yeero stage coach waana gaariga kaliya oo ay muhiim tahay in mar walba la hubiyo halka uu marayo iyo waliba meesha uu socdo waxaana baabuurka stage coach
keliya ugu yaraan hal baabuur oo isaga shabaha kaasoo had iyo jeer hareer socda. Baabuurkan hareer socda waxaa loo yaqaan Spares, waana gaari kayd ah oo gaariga madaxweynaha hadii ay cilad dhanka farsamada ku timaado ama la weeraro lagu bedeli karo. Sidoo kale waxa uu shaqeeyaa hab marin habaabin ah maadaama baabuurkani ay isku eeg yihiin baabuurka uu madaxweynuhu saaran yahay. Hadaba inta ay kolonyadu dhex socdaan wadada, darawalada sirdoonka ee aadka loo tababaray ayaa fuliya habka marin habaabinta iyagoo gudaha iyo weliba dibadda gaariga madaxweynaha ee stage coachka iyo weliba kan u eeg ee spareka midba mar isku bedelaya si uu weeraryahanku u kala saari waayo kan saxda ah ee madaxweynuhu saaran yahay. Waxayna xataa gawaadhidani leeyihiin taariko isku mid ah. Waxaa kale oo isna jira gaari kale oo lagu magacaabo halfback, waana gaariga ugu dhow ee daba socda gaariga madaxweynaha ee stage coachka iyo weliba kan mataankiisa ah ee spareka. Caadiyanna gaarigan xambaarsan xogaha xasaasiga ah ee madaxweynaha waa kuwa ay soo saartay shirkadda Chevrolet oo si gaar ah loogu xidhay nalalka booliska. Kursiga dambe ee gadaal ayaana badanaa lagu arkaa hal ama dhowr askar oo nabad sugid ah oo aad u hubaysan oo fadhiya gadaasha dambe ee daaqadda ama albaabka oo furan. Waxaa kaloo isna jira baabuur lagu magacaabo ECM oo loo yaqaano Watch Tower, isla markaana ka hortaga weerarada elektroniga ah. Waxa uu leeyahay antenooyin waaweyn oo yuuban oo dusha sare saaran, waxa uuna si firfircoon u ciriiriyaa khadka iyo weliba qalabka wax qarxiya ee fog. Wuxuu kaloo awood u leeyahay inuu ogaado madfac kasta oo soo socda iyo weliba dayuuradaha yaryar ee aan duuliyaha lahayn isagoo adeegsanaya raadaaro gaagaaban. Baabuurkan wuxuu bixiyaa digniin haddii uu arko khatar sida midka laysarka ama raadaarada kale ee khatarta ah, wuxuuna adeegsadaa nidaamka IR weliba kuwo kale isla markiiba uu kaga hortagi karo, taasoo carqaladeynaysa isku dayga weeraradaasi. Sidoo kale waxaa isna meesha ku jira baabuurka howlwadeenada iyo weliba shaqaalaha ee ka midka ah kolonyadan. Baabuurtan sida caadiga ah waxay daabulaan shaqaalaha iyo weliba howlwadeenada sarsare ee dowladda sida qaybo ka mid ah golaha wasiirada, madaxweynaha, iyo ciidamo dheeraad ah oo ilaalin ah, sidoo kale dhakhtarka khaaska ah ee madaxweynaha. Waxaa isna jira baabuur kale oo lagu magacaabo Hawkeye Renegade. Baabuurkan ayaa ah kuwo madmadow oo waaweyn oo ay ku xidhan yihiin nalalka booliska, waxaana mar walba albaabada dambe ka saaran ciidan aad u hubaysan, waana cutub ka mid ah kamaandooska oo gaashaaman oo dhabarka dambe ee gaadhiga kala hadlaada. Cutubkan gaarka ah ee ka hortaga weerarada oo loo yaqaano CAT ayaa ku kordhiya baabuurta madaxtooyada awood culus oo dheeri ah. Cutubkan khaaska ah oo laga soo xulay qaybaha kala duwan ee ciidamada Mareykanka waxay sitaan hub casri ah oo ay ku jiraan qoryaha darandooriga u dhaca, muraayadaha aragga ee habeenkii la adeegsado, iyo wax kasta oo loo isticmaali karo marka ay timaado xaalad dagaal sida bamgacmeediyo iyo weliba hubka kale oo culus. CAT waa unug si toos ah uga qayb qaadan kara haddii la soo weeraro kolonyada. Dhanka kale, waxaa shaqadoodu ka mid ah inay si degdeg ah madaxweynaha looga saaro goobta haddii halis uu dareemo. Sidoo kale waxaa isna meesha aan ka maqneen gaariga lagu magacaabo Intelligence Division ama ID car loo soo gaabiyo. Waxa uu shaqeeyaa sidii aalad weyn oo sirdoon isaga oo la xiriira qaybaha sirdoonka ee nabad ilaalinta, booliska, iyo ilaha kale ee sirdoonka oo ka raadinaya khataraha ama caqabadaha suurtagalka ah ee ay wajihi karaan kolonyada madaxtooyada inta ay marayso jidka. Waana gaari madow oo ay saaran yihiin cutubka Hazmat oo ay weheliyaan kolonyo ay ku rakiban yihiin raadaare awood u leh inay ogaadaan ama ay ka hortagaan weerar kasta sida weerarada nukliyeerka iyo kuwa kiimikada ee halista ku ah baabuurta. Sidoo kale, baabuurta WHCA oo ay saaran yihiin ciidan military oo ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee Mareykanka, kuwaas oo caawin doona taliyaha guud ee ciidanka, waana madaxweynaha haddii ay timaado xaalad military oo weyn iyo haddii loo baahdo in si degdeg ah weerar nukliyeer ah loo fuliyo. Baabuurtan inta badan waa basas leh isgaarsiin aad u xoog ayna ku xidhan yihiin nalalka booliska. Road Runner oo sidoo kale loo yaqaano taliska ciidanka ee guurguura waa mid ka mid ah baabuurta ugu caansan ee kolonyada. Waxaa kaloo gaarigan ku rakiban isgaarsiin weyn oo xiriirisa dayax gacmeedka, iyadoo dhinaca kalena saqafkiisa kore ay ku dhegsan tahay anteeno. Waxa uuna madaxweynaha iyo weliba saraakiisha sarsare ee aqalka caad u sahlayaa inay si ammaan ah oo nabdoon ula xiriiraan dunida isagoo siinaya khadad internet ah oo xasiloon.
gaariga ambalaaska ah ayaa isna ka mid ah isla markaana waajib ah in xagga dambe ee baabuurta madaxtooyada uu ka raaco si hadii ay shil ama weerar u dhaco loo hawlgeliyo. Waxaa yana meesha aan ka maqnayn oo kale basaska saxaafadda ee waaweyn oo qaada saxaafadda ka hawlgasha aqalka cad ee Mareykanka isla markaana weheliya kolonyada. Waa barnaamijkeenii xulashada dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.